Davo yer kusur duvarda alın sizi medyum falan hadi yani bu usul tersi beskara bir sarı kumbel kafır o davo var ki ugu dembi yey xoog xasaas siyaasiyiin ta hawiye ee qeyra taageersan kuna jira dowladda federaalka soomaaliya oo caawa shir qarsoon ugu socda magaalada muqdisho isla markaasina warar xasaasi ayaa soo baxay qeyra ayay taageersiyeen ayna doonayaan inuu isku soo sharaaco xilka madaxweyne isla markaasina la doonayo inuu dhabar jebiyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee raggani ayaa wasiiro xildhibaano senatar ka mid ah ayaa caawa hoteella ekis naasa hablood ku shideen ay ka shureen wararkaasi iyo qodobo kale ayaa daawanaysaan daawadeena la joog subscribe saar warar lagu kalsoon yahay ay heshay calansida media ayaa sheegaya in caawa wasiiro xildhibaano iyo siyaasiyiin sanataro beelaha hawiye kuwooda ugu maxaafidka ah ee shir uga socdo hoteelka maa'ida ekis naasa hablood laba oo ku yaala afafka hore ee madaxtooyada filla soomaaliya ayaa caawa fooda laysku daray xubnaha ku shirisan halkaasi waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga ee soomaaliya abuukar islow ducaale isla markaasina kulankaasi looga hadlayo ka mid noqoshada xisbi ay yeelato nabad iyo nolol ra-iisul wasaaraha qayre iyo in uu qayre isku soo taago xilka madaxweynaha soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021 isla markaasina wax yar ay kaarsan yihiin xubnaha iskugu yimid kulankaasi ayaa ah kuwa taageersan ra-iisul wasaare xasan cali qeyre waxaana ka baaran degayaan sidii ay ku suurtageli lahayd in qeyre uu isu soo sharaxo marka la gaaro waqtiga doorashada soomaaliya iyadoo ay xusid mudan tahay in horey madaxweyne farmaajo uu sheegay in ay soo wada dhisi doonaan hal xisbi oo weyn kaas oo ay uga qayb galayaan doorashada soo socota ee dalka ka dhacayso horey siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku beesha ah ra-iisul wasaare xasan cali qeyre sidaan hore u tabinay ayaa olole taageero loogu raadinayo ugu bilaabay magaalada nairobi sida ay ogaatay calansida media ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta calansida media uu sheegay in xubnaha ololaha wada ay ku jiraan xildhibaano iyo qaar ka mid ah ganacsatada ugu caansan magaalada muqdisho xubnaha ayaa la kulmay ganacsatada soomaalida ee nairobi oo ay ku jiraan kuwa kasoo jeeda deegaanada soomaalida ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya ra-iisul wasaare xasan cali qeyre weli si rasmi ah uma shaacin inuu yahay musharaxa hase yeeshee waxaa aada loo rumaysan yahay inuu sidaasi damacsan yahay waxaana dadaaladaasi socda ay horudhac u yihiin qorshaha uu ku xaqiijinayo taageero xooggan ka hor inta uusan ku dhawaaqin inuu yahay musharax xilka madaxtinimada dalka u taagan dadaalada ay wadaan xubnaha ku beesha ah ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa la rumaysan yahay inaysan ku doonaynin keliya dhaqaale waxa ay heli karaan dhaqaale ku filan balse waxa ay raadinayaan taageero siyaasadeed oo aada u baaxad weyn xukuumadda soomaaliya ayaa muddo laga sugayay in ay ku dhawaaqdo xisbi ay ugu qayb galayso doorashooyinka dalka ka dhacaysa balse weli waa ay ku guulaysan la'dahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ayaa lagu sheegay in qeyre uu diidan yahay inuu qayb ka noqdo inkastoo ay madaxweyne farmaajo uu sheegay inuu ka mid yahay xisbigaasi isla markaasina uu dhisayo si kastaba ahaatee xisbi ragga caawa ku shiraya hoteelkaasi ayaa waxaa la leeyahay waa ragga ugu cadcad ee ku jira xildhibaanada wasiirada iyo sanatarada siyaasiyiinta ganacsatada ayaa caawa ku shiray hoteelkaasi isla markaasina la leeyahay waa inaan dhisnaa xisbi aada u weyn oo nabad iyo nolol yidhaahdo isla markaasina madax looga dhigaa ra-iisul wasaare xasan cali qeyre weli filla soomaaliya maysan ogaanin waxaana macquul ah berri inay si rasmi ah usoo baxdo maadaama calansida media ay caawa ogaatay in halkaasi xubnaha ugu sarsareeya uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha master islow ducaale halkaasi uu ka dhacayay si kastaba ahaatee wararkii kasoo baxa ayaa dib ka daawan doontaa calansida media fadlan la joog dhinaca kale maraykanka oo galabta duqeyn ku dilay galabta dagaalyahana ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina war saxaafadeed laga soo saaray duqeyn ay fuliyeen dayuuradaha maraykanka ayaa galabta ka dhacay deegaanka janaale ee gobolka shabeelaha hoose isla markaasina lagu beegsanayay ururka al-shabaab war saxaafadeed kasoo baxay caawa dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa maraykanka ee diyaaradaha dooniska wato waxaa duqayntaasi ka dhacday janaale lagu dilay afar ka mid ah kooxda argagixisada ah ee al-shabaab ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay al-shabaab ay isla markaasina al-shabaab nafteeda ayaa sheegtay in halkaasi ayaga ay ku dagaalameen maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada maraykanka ay sheegay inay duqeyn ku dileen bashiir qoorgaab oo ahaa abaanduulihii ciidamada al-shabaab kaasoo ku sugnaa degmada saakow ee gobolka jubbada dhexe si kastaba ha ahaatee waxaa waayadan dambe aada loo duqeynayaa ururka al-shabaab isla markaasina al-shabaab dhankooda ayaa ayagana sheeganaya guulo waaweyn oo ay ka gaarayaan dagaalada ay wadaan si kastaba ahaatee xiisadani dagaalka lagula jiro al-shabaab ayaa cirka lagu beegay isla markaasina waxaa soo baxaya in duqeymo joogto looga dhigay ururka al-shabaab
dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo muqdisho ka wasiirkii maamulka jubbaland isu soo dhiibay isla markaasina warar dheeri ayaa kasoo baxaya waxaa shalay degmada beled xaawo ee gobolka gedo laga soo qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee jubbaland cabdiraxmaan cawar oo sabtidii isu soo dhiibay ciidamada dowladda soomaaliya ee ku sugan degmadaasi warar ay heshay calansida meediya ayaa sheegaya in wasiirka diyaarad gaar ah ay gobolka kasoo qaaday islamarkaana ay gacanta ku hayaan hay-adda ammaanka soomaaliya ee muqdisho wasiirka oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacaya dagaalkii jubbaland ee gobolka gedo ayaa khilaaf uga soo tagay madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka amniga jubbaland kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid ah degmada mandheera ee gudaha dalkaasi kenya islamarkaasina xiisad xooggan ka taagan tahay xubno xog ogaal ah ayaa xaqiijiyay in wasiirka uusan xor ahayn isla markaasina diyaarad gaar ah lagu soo qaaday waxaana la sheegay in dowladda soomaaliya ay baaritaano marsi doonto isla markaasina ogaan doonto weli dowladda soomaaliya kama aysan hadlin wasiirka isu soo dhiibay hase yeeshee maamulka gobolka gedo waxay warbaahinta u sheegay in wasiir cawar oo isu soo dhiibay maamulka iyo ciidamada ammaanka ee qaranka soomaaliya korneel aadan axmed xirsi aadan rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka oo isku soo dhiibay halka loo yaqaano suufka ee itoobiya xigta kadibna loo soo gudbiyay degmada doolow iyadana oo loogu sii gudbiyey dhinaca degmada beled xaawo ayaa layidhi suufka oo dhanka itoobiya ah ayuu iska soo dhiibay doolow soomaaliya ayaa loo soo gudbiyey salaadii maqrib ayaana loo kaxeeyey degmada beled xaawe ayuu yidhi korneel aadan rufle islamarkaasina ka tirsanaa saraakiisha halkaas ka dagaalamayey si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa dagaal xooggan kula jirto jubbaland islamarkaasina waxa ay sabab u tahay sidii halkaasi axmed madobe ugu qabsan lahayd gobolka gedo islamarkaasina usoo dhaadhici lahayd magaalada kismaayo ee xaruntaasi iminka oo ku shaqeeya axmed madobe sidoo kale axmed madobe ayaana isdhiibin islamarkaasina meel kasta cagta dhigaya aad kastana u rafanaya si kastana lacag ku helayo ayaa ciidamadii ugu badnaa abid asigana wuxuu ogeeyey degmada maanta uu kasoo duulay islamarkaasina halkaasi uu ku diyaarinaya sidii uu beled xaawu qabsan lahaa wasiir jahan ayaa macquul ay tahay in dowladda kenya ay qabato islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya usoo dhiibto maadaama shalay uu wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi kenya yimid dalka soomaaliya islamarkaasina martiqaad uga waday madaxweyne uhuru kenyatta iyo madaxweyne farmaajo oo aqbalay inuu dib u aado dalkaasi kenya si kastaba ahaatee mar haddii uu kenya madaxweyne farmaajo aado waxaa macquul ah codsigiisa ugu horeysa in ay tahay in wasiir jahan si tartiib ah loo soo dhiibay islamarkaasina faraha ay kala baxdo dalka kenya arrimaha jubbaland islamarkaasina gobolka gedo aysan soo fargashanin si kastaba ahaatee haddii farmaajo intaasi uu kasoo saxiixo maadaama ninka lagu magacaabo uhuru kenyatta uu aad u jilcay islamarkaasina uu ogol yahay wax waliba uu farmaajo soo hordhigo si kastaba ha ahaatee farmaajo haddii uu kusoo guuleysto arrimahaasi waxaa macquul ah in wasiir jahan loo soo gacan geliyay dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina ciidamada dowladda xoogga ee gobolka gedo ay si tartiiba usoo galaan ilaa kismaayo islamarkaasina kursiga ay ka tuuraan axmed madoobe inta uusan sanadka ku dhammaanin maadaama xilkooda uu gabagaba yahay halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlan la joog dhinaca kale axmed madoobe oo dib ugu laabtay dhoobli xilli ay xiisad ka jirto xadka soomaaliya iyo kenya madaxweynaha aan dowladda aqoonsanin ee dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada dhoobley ee gobolka jubbada hoose safarka madaxweynaha waxaa ku weheliya xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka jubbaland oo asiga hogaaminayo madaxweynaha oo maalmo ka hor soo gaabiyey safar uu shaqo uu dhoobley ku joogay ayaa magaalada kismaayo ku daahfuraya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowladda goboleedka jubbaland islamarkaasina maanlaweyd ku furay si kastaba ahaatee axmed madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay dhoobley uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi islamarkaasina ku boorin doona inay taageeraan ciidamada jubbaland dib ugu soo laabashada axmed madoobe ee degmada dhoobley ayaa kusoo aadaya xilli xiisadda colaadeed ee weli ka olaansan tahay xadka soomaaliya iyo kenya qaybo ka mid ah gaar ahaan degmada beled xaawo oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa wasiirka amniga jubbaland oo garabsanaya dhinaca xadka kenya ee mandheera si kastaba ahaatee howlo militari ahaan ayuu ka wadaa dhoobley axmed madoobe islamarkaasina la arkaya asigoo ciidamadiisa gaarka ah ee waardiyaha u ah koofi guduudka aad u tababarana dhinacyadiisa hareeran yihiin ayay diyaaradaha kala soo degeen si kastaba ahaatee axmed madoobe ayaa halkaasi ka abaabulaya qaabkii uu gedo ugu saari lahaa dowladda federaalk soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne farmaajo